مكو شيغايو حدا وحا سا دحايو وحا سا وحا وا ميشا كدح كو ميشا لكن وحا اوغانيسا ان دغالكو جيرنو دغالكن قساره ايو فايده انتو انو ليهي marka waxa rajaynaya saxaafada iyo shacabka waxa waa inay nagala shaqeeyaan sidii kooxan aragaxsada loo guuleysan lahaa markasta dadan dagaalku wada jirno oo aan ku wada dagaalameyno aqoondo aan ku wada dagaalameyno ilaalinta xuquuqda aadanaha caruurta iyo deegaanka iyo muxuu dadka birma geedada iyo dawladnimada waxa aan ku difaaceyno waxa weeyaan uu soconaya waxa waa ilaa laga taqluso laakiin macnaha ma jirto cidan dagaalku la jirno inay naga seexanayso macnaheeda ma anagana waxa way kama seexanayno marka markastaba waxa way waa dhaceysa inay waxa way weerar soo qaadaan ama aan weer ku qaadno cadaw xanuun badana waxa way la gaarsiyay wuxuu ku soo koomay waxa way qaraxyo gaadma yimiinooyin waxa way ku soo koomay iyo beegsiga waxa way shacabka laakiin ciidamada waxay heegan u yihiin inay kooxdaasi 10 u dhigan sida aad ku aragteen meelo badan waxa way la wareegay maanta iyaga wada hadal ku jiro laakiin annaga maanta waxay naga taagan tahay wax la yiraahdo argagixiso in Soomaaliya waxa wayan ay waxa way laga ciribtiro ayaan go'aankeeda qaadanay madaxweynaha uu qaatay golaha fulintana waxa way ku shaqeynayaan ciidamada xooga dalka iyo ciidamada deegaanada waxa way diyaar waxa way ugu yeen saxaafadna aan rabno inay waxa wayan ku taageeraan dhamaan inta jiida hore ee dagaalka waxa way ku jirta wada hadalka ma yeeyaa socodsadaal shabaab wada hadal iyaga soo codsaday laakiin waxa wayan waxa ay la tahay shabaab yaana dhihina khawaarijtu waa laba nooc noocna waxa weeyaan waa ajaanib noocna waxa weeyaan oo kuwa dalkaan u dhashay kuwa dalkaan u dhashay fursad waa leeyihiin laakiin kuwa kale waxa weeyaan duulaanka ku yimid uma lahan wax xaq ah waxa weeyaan lagu wada hal wada u furan wadada u furan waxa dalka inay isaga tagaan kuwa dalka u dhashayna xilli kasta haday soo dhiibaan ziyaara loo yahay laakiin wax lagu gorgortamo oo meesha yaalo waxa weeyaan ma jiro waa inay dawladnimada raacaan oo waxa weeyaan isu soo dhiibaan oo shacabkoodii dib ugu soo laabtaan iyo waxa weeyaan inay waxa weeyaan rasaastaas waxa way ka warjiriyaan wax kale waxa way ka dhaxay ma jiro.